Assalamu alaikum. Kusoo dhawow Iqra Language Center. Magacaygu waa Ahmed. Horta waxaan doonayaa inaan idin hambalyeeyo talaabada qaadanaysid Englishka ina doonaysid baratid hambalyo. Video gani waxaan ka hadli doonaa dhowr qodobo. Waxaan ka hadli doonaa qaabka casharada loo qaadanayo. Waxaan ka hadli doonaa koorsyada intii soconayaan. Waxaan ka hadli doonaa fiiga. Waxaan ka hadli doonaa imtixaanaha sida loo qaadanayo. Haddaba hadaan ka bilaabo koorsyadan haysano aan bixino. Waa laba koors, midna waxa weeyaan ardayda bilowga lagu talagalay. Ardayda doonaysa inay Englishka iska dhisaan, waxay soconaysaana koorsigaasi 6 bilood. Xiisada kalena waxa weeyaan 4 bilood, kaasina waa speaking khaasa. Xiisada 4 bilood waxa weeyaan speaking khaasa. Haddaba sideebi xiisadahayn u baxayaan? Waxaan isticmaalaynaa Telegramka, casharadan halkaas aan kugu soo dirinaa, applicationka Telegramka aan kugu soo dirinaa. 2 cisho macalimiinta ku soo wacaysa. Waxaad samaynaysiin activity-o kala duwan, debates baas maalin samaynaysiin, maalin waxaa mawduucyo kala duwan baa ka hadlaysiin, practice halkaasaa ka samaynaysiin. 3 cisho kalena casharadan kugu soo dirinaa, casharadii Telegramka kugu soo dirinaa insha Allah. Haddaan ka hadlo fiiga, fiiga waxa weeyaan $10 bishi. $10 baan ka qaadnaa ardayda. Haddaan ka hadlana imtixaanaha, imtixaanaha waxaa loogu galiyaa qaab oral ah. Marka maaha wax adigu aad u adag, waxa weeyaan waxa la eegayaa ardaygu ma ku hadli karaa, ma la fahmi karaa, waxaan qiimeynaynaa isbeddel ku sameeyay. Haddaan ka hadlo diplomada iyo certificate-ka bixino, ardaygu markuu dhameeyo 6 bilood oo class-ka bilowga basic-ka, waxaan siinaa certificate-ki. Markuu dhameeyo ardayguna kii 4 bilood, xiisada 4 bilood oo speaking-ka khaasna, ardaydaasna waxaan siinaa diplomada. Haddaba waxaa nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadan ku qoran, administration-keena kusoo wici doona, information dheeraadan siin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.